siyaad isaga oo ka hadlaya noolaynta dhaqanka iyo hiddada Soomaaliyeed iyo afkeeda la iloobay waxa uu si weyn u soo qaadqaaday qayaha uu leeyahay eriga la yidhaahdo Chaale isagoo amuurta ka hadlaya bishii Juun 1970-kiina waxaa ka mid ahaa erayadiisii Chaale markaan leenahay weligana waxaan u wadnaa saaxiibka nabe lillaahida ah oo nugula saaxiiba ama nugula jira mabaadi'da Soomaaliyo hana midowdo hana xorowdo cadaaladna ha ku dhaqato hana isku tashato mabaadi'da ah yaanu leenahay Chaale qofkaan leenahay waa qofkii nala mabdaaweeya haddaynu niri dagaal aan gala aanu niri Soomaalina aan xorayn aanu niri ujeedadanadu ma ahayn keliya inaanu ka xorayno addoonnimadii usii qiimay oo waaweynood oo muuqmuuqday keliya ma ahayn waxay ahayd xataa inaan ka xorayno hiddadiisa iyo dhaqankiisa la xadaalay oo la dulayay inaanu ka xorayno oo macnaheedu ay tahay luqooyinkiisa iyo hadalladiisii horay u xabaalmay oo lumay inaanu bannaanka u soo saarno taas baa erayga la yidhaahdo Chaale isku yimid bedelkii saaxiib loo oran lahaa.